halkani waa fagaaraha Fanny Football. Ujeedkeenu waa Captain Sports. Ilmaade Rayalo Soomaali Maxamed ayaa ila wadaagi kartaa natiijada ay ku soo dhamaatay ciyaartii xulkeena Soomaaliya ay la ciyaarin Ethiopia. Waan ba ogahay oo Ethiopia biibuu ka bameyne. Walaalayaalo isku kalsooni banidina Ethiopia 4 ever ay Soomaaliya kaga badisay. Ar hadalka tir ku soo celi. 4 ayaa laga gabadhi. Awal baqadiyada kugu liidatay. Ama ifertina ama dhaftina xulka waa laga badiyay waliba si xun aa loo xasuuqay. Waraa ninka mid ma weydiin adigu halkaa ciyaarta ka daawato anagu life-ku waa weynay waraa haysiin malaha anaga qadiyad xum igu tilmaamaysan warsheek ahaan ee isoo gaartay xulkan waa laga badiyay xulkeena qaranka oo guuleystay goormaan arki doona waxa rajno ugu dhawaa wiilashii yaryaraa ee finaaliisa ka fakaab gaaray iyaguna qurba joog ee ciyaarto aan yid lahayn ayaa laga doorbiday inta xulka qaranka xamar laga xulayo guul ma heli doono aanu duceyno xulkeena rajadeenu waa Soomaaliya oo ka soo gudubtay sareebka ciyaaraha olombikada ee xidiga ka yar 32 sanad jirada Manchester waa buluug warnaga tag Premier League warna buluug ah balaaya kugu dhacday Manchester United oo kaliya xagarta City iska xili karo warkaas nagu ma socdaa anaga heerka labaad oo maana laabanin ee kaalinta sideedad leen ku jirnaa warkii Mourinho oo seeka ahaa goobta la timid Adeer Xisho 12 kulan la ciyaaray 12 dhibcood oo sakura laga sareeyaa Adeer waan xishoon ee waxaad ii keenta naadiga Man City ka sareeyso en ma jirto waayahay aan kala xishoonna marka waxba la isma dhaame kaliya waa la kala kaalin sareeyaa Horaan idin kugu sheegay inta uu Barcelona kumeel gaar uusan si ahaan doonin walaalow maxaa ka micnaa saddexda sano ee laga saxiixay isagoo dhameysan ayaa la raacdeen doona faalalo ma isku bedeshay maninka taariikhda macallinimo Real Madrid ugu bilaabashada wanaagsan 116 sano ay kooxdan jirto ma si sahal ah lagu raacdeen kara abti Real Madrid isbedelada ka dhaca faal uma baahna marba hadii Florentino Perez oo madaxyari qaba oo madaxweyne u yahay warkaas waxa ay iga baxay Real Madrid oo isku toosay inay ku dhibeyso ee marka sakin la sanadkan Real Madrid saddex leey koob ay qaadi doonta Basto sembri basto waaye mudane every ever ciyaarayaan basto dhahay ma noo keente war isa suugay ana cunay war maya Juventus ma arkin miya sidii bastada camal inay u dhuuqdo AC Milan xitaa biyo uma baahan dunjuq ay siiyeen Higuain isfiilad yuraa ku dhac maahine habeenkaas xilfa idin qaad lahayn marba hadii aad Higuain biisa soo hadal qaaday maad iska qiratid in Cristiano Ronaldo abaartii garoonka San Siro uu saas u soo ilay akuye Juventus yaanu gadacwoona war horyaalka oo dhan marax ayay ka dhigtay akaasina waa taageere Inter Milan ah oo Atlanta afka ciidow dartay ah kana qoosta loolanka seriyeeda kuwii Catalan iyo kuwii seriyeeda ka daran ma baan fiic karto Inter tiibadisay 7 kulan isku xigta ma waxay leedeen 9 dhibac laga sareeyaa waraana ay qaleeyeen laba Milan eber way ee aan macallin Angelotti iyo kooxdiisa Napoli ka warsugno inta ay bursan karaan Juventus kulay soo ma qaban karaan احسن لاعب ماركو رويس الليجند البروشيا الكابتنية بروشيا ثلاثة وباير لبا شوف هذا اللي شوف ديس اس والله العظيم لاعب دير كلاسيكر وحاكا صوبح دي نتيجة دي لفلاي ما عنده اوكا هذي الكلاسيك غورما دير العيارة وان بكا سو قذبني اي سيداس ما هاني كولانك اوغو اذك horyaalka jarmalka ay borussia dortmund soo laabashay taariikh ay ku dul sameeyay bayern munich ku dul sameeyay dhe bayern iyaga ma geedkii meesha ka baxa tan iyo waaga yara jarmalka iyaga iska maamulanaaye waa sidaas ay dortmund xil ciyaareedkan looma dhawaan karo oo 7 dhibcood ay ka sareysaa bayern munich waxaana muuqata awoodi munjan inay burburayso walle wax walba oo caadi saratago ciida ay soo taabtaan waanu maleeynaa in bayern munich sidaan ay ku dhaceyso ilaan wali ribari ay qood ka raadinayaan Baada Fanny Football. Haa. Ma ii sheegi kartaa horyaalka ugu xiisaha badan qaarada Europe? English Premier League is worse malahan. Adigu shibnaga dhe. Man City iyo Pep Guardiola horyaalkoodu naf malahan. Italian Serie A. Juve A oo hadda isku bedeli rabta Cristiano A. Isna xamaasad male. Ligue 1 ka Faransa. Horyaalka 13 kulan la ciyaaray. 13 kulan ay guuleysatay PSG. Sidoo kale 13 dhibcood ay ka sareysay naadiga ku soo xiga. Ayaa xamaasad ku sheegtay. Waayahay waa Bundesliga. Meeshaasna war ma yaalo. marba hadii ay Dortmund 7 dhibcood ka sareysay Bayern Munich oo shanaad ku jirta master hadda siya
waye he horyaalka ugu xiisa badan Spanish league ayaa ugu xiisa badan sababtoo ah kooxda koobaad ku jirta ee Barcelona iyo kooxda lixaad ku jirta ee Real Madrid farqiga u dhaxeeya waa 4 dhibcood oo kaliya macquul maahan oo ma sidaas dhan ayaa kaabiga la isugu haya horyaalka Spanishka ha oo Spain lama kala awood badna marba hadii sidaas xaalku yahay maan isla fiirsana la liiga markay halkaas mareeyso fan football keen intaas uu noogu eegayahay nagu kala wada dadoyinka fani football kala socoyda cadda ciyaaraha FM